هذا هراء يا الله اللي وحرمتي آدي يا بقحمة هاي ما أنت تاجنتها هي لك دجله كعة إل مع حد بالله ما تغنى أي قارقود سأبنا إن إسكت غاقير ما أنت هاي تا ما تغنى سومالي ما أنت بدو بدو ما أنت والله سعتر رنتي وحال آدي آد ما تغنى أقول حسنا أولي يا بني حلي ما ندوي متقنا حفظ الله مدحوينه لقالي حسن الشيخ محمود جبوتي ورفع يا كسر بحي حضوا أركي سووا حد عهبين دويت مركو ولا ليال أنا جي توبس في على سنة غنا سوبي يستريح كمان هذا إسوقنا عينم يا مغنم إيه يتوبي إسومار سفي على سوي قالين أرنت المحوها إيش يقول يا وحلي يا برا وح أركي إثيوبيا سمي سنيسو عيدما وبدأ بدنا به استه وتقولي ما كنت فكرنا لقى ولي برمان كم كهلا برمان كان كيكون رهيبة إلى هدر إثيوبيا عيدما وبتقنا بدأ يسمي سنيس وتمي سوى الدنيا لقى مركا والله سؤتين خد كورو حال عدي الله حسوس تصديت ليشنتي إن الوحر بتقنا الله ونحر استه عبد الله يوسف oo iyadoo markaas intaqaala ay sheegay ra'iisul wasaarihii ee wadanka joogay ee Mirgisto Xayla Maryan oo amr ku sii wasiirkiisa arrimaha dibadda in wuxuu ahaa ii sheegay balan balan ee goldogob ay tahay intaqaala dhul Itoobiya ah ninka ka dhiibiyay waxa ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed Ilaahay naxariisti jannahaasi ayaan leenahay anaga hadii aan nahay gabdhii Soomaaliyeed wuxuu ahaa ii sheegay waligeen halganka anaga u wareeynay xawta ka ayaa noo gaaminaysay intaqaala dhulka Soomaaliyeed haday bad tahay haday bari tahay waa muqaddas waxaan leeyahay abiyo abiyo wareersani waliida walle waliida abiyo wariida marka soomaalaha israacdo baarlamaanka inta banaanka joogtana gudaha soo galeen maanta waxaan rabnaa madqaaneena shucuurteena muujino ina soomaalnimo muujino waa ujeedda madqaana gabdhii kale ayaa fadhiyo odayaasha de banaanka joogana dib u soo galeen mudana gudoomiye uni amhaareeda in iska saanay adin eeda ka saase amhaaraha diye madqaana war isku reebay hadii ilaahay era soomaali meeba rajay kulligeen madqaana guuli iyo madqaana isku doomni tagna meeba sheegase intii uu umudowna arintu arintu madqaana hadii qalaafad dhateen yali walki heliye dhulku u nille Soomaaliya ayna wiliba Itoobiya hadii aan madqaana soo beesti eeda darsiga ayna marna ma ku ogolaadaan hadii falaas ciid ishe barri la bato shaqalka ayna baa dhulku Soomaaliya leh taaku Soomaali la tana qofna ma ku ogolaadaan meeba seen laha hore loo soconaya wala soconaya wabillahi tawfiq assalamu alaykum Bishaar shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Blast kaas oo aad ka heli kartid $100 ilaa iyo $100 hadaba macaamil ku shuban $100 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 10 fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1/1 afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo